بال مارتا فريسان ملح نمدا فريهيدا قود ماها صوفان وفهم كشعب قوسي سحل لو فرياي فيرها نكو قاضي يو فهمتي لابتيسو او هوري او صوفوت كرو فرياي يو كاغا فيسالينا عراق هاقف بلا فوت كمارتا حفلت دافور كبوغا برنامج سياسات كحس بيقا عدالة دي دريال كيوعدو لغو قبطي وطل ماسوري مقالة هرقيسة ايا بوغاني اها ميدا ايربان مرشحين تاو ترتم ايا حس بيقاس ان ايكو غاميان دالكا حدي ايكو غوليستان دورشاد اللفل ايا ان ايكا دعدا دالكا مناسبت دافور كبوغان ايا وحاكا سوقيب غالي باديهو غانكا سري حس بيقا عدالة دي دريال كيوعدو كميدي اي مرشح جاقادة مدحويني ee xisbigaasi engineer Faisal Ali Waraabe iyo murashaxa ku xigeen ee xisbigaasi professor Ebian garabka weenka garabka dhalinyarada taageero tiro badan ugu horeen waxa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga wucud iyo qaar ka mid ah taageerayaashii ka soo qayb galay waxaad aragtay in madaxweynaha meelay tu fariista dalka shan sano hoggaamiye shan sano madaxweynaha riyala dalka hoggaaminayay iyo intii doorashada helinba iyo toddobada sano ee siraayo joogayba abdulla faisal cala waraado hoggaaminayay inuu xisbiga u dhig dalku si kale u ekaana laakiin ujeeddada buugeedda siyaasadeed oo ahaa himira dheer oo muddo dheer aan soo wadnay uu soo waday guddoomiyaha xisbiga injineer faisal cala xuseen ومدرب كسر شقيلة يسقي حقي لا شقيلة يي وأوكيه المدربات تنسر نروضة أي سياسة لأن ما تينا هو عقايا هي عاوة إلى تحفظ يا وهو قارين يي وهو ريال كأها وأفراد وفر فرعون كأها سياسة جمهورية سوماريلا waxaan gabagabadii munaasabadda dafurka booga barnaamij siyaasadeedka xisbiga wucud oo rabo inuu dalka ku hoggaamiyo 2017ka ilaa iyo 2022ka waxa soo xiray murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi iyo murashaxa jagada madaxweyne ku xigeen isla xisbigaasi oo iyaguna goobta kula hadlay bulshadii ka soo qayb gashay bandhigga boogaasi iraad ma ila juro sharaf taala waxaan isku deynaa in aan tababarno iraad 10,000 oo umriso waxaad ogtihiin mortality-ga ama dhimashada ee haweenkeena umraha umulaya inuu yahay midka ugu sarreeya Afrika taasina waxay ku imanaysaa xulaya bulshada waxay barataa bulsho ku nool magaalooyinka waaweyn ee ka baxsan miyiga iyo tuulooyinka haddii caafimaad karka aan lagu keenin goobaha caafimaadka ay ku soo warran magaalooyinka waaweyn waxa ka dhalanaya in dad badan aan ku weyn awraadadan aan ku weyn insha Allah tacala waxaan samayn doonaa xarumo caafimaad MCH-yada ku yaalla aan geyrna tuulooyinka iyo miyigu waxaan noqon doonaa kuwo kays kasta oo emergency ah aan ogaan karaa waxaan loo baahan doonaa in mushaar halka inta laga soo saaro gaari wadooyin rafa ay dadka ku soo dhimato ay ku guur raaxdo ilaa kan kastaas ku noqdo mid waxay doonayaan inay tusaan oo face-to-face ka dhigaan tartiib ama socdaal dacaynta waa tan oo kale waa ku
كانوا نصرة وأبتشروا نصرة وحلفوا نصرة وصومنا وين نصرة إن شاء الله تعالى. عبد الرشيد علي بري صاب تي في هرقيسة.